wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa sheegtay inay fasaxayso iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya gacanta ku hayso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay in mashruuca ay wada saxiixeen uu wax badan ka tari doono dad uu sheegay inay iskuullada ka daaheen, isla markaana ay ka xishoodaan inay la fariistaan ardayda ka yar, waxaana dhinaca kale uu tilmaamay isagoo ka hadlayay arrintan in la fasaxayo iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso si loo dhaqangeliyo mashruucan, oo uu sheegay in wax badan uu ka tari doono dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, isagoona dhinaca kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso tababarsiinta macallimiinta ka howlgala dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Marka waxaan ku wargelinaynaa ama aan faraynaa dhammaan iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa public ah oo dowladda leedahay iyo kuwa community-yaasha ay leeyihiin in la dhaqangeliyo siyaasaddan iyo manhajkan laga bilaabo sanad-dugsiyeedka soo socda. Sanad-dugsiyeedka soo socda dugsi hoose dhexe manhajkan iyo siyaasaddan ayaa la hirgelin doonaa. Dugsi sare oo boobsiisa ama form 2 la isku dhiganaa ama form 3 form 4 la isku dhiganaa ma jiri doonto. Ardayga waa inuu 4 sano ee dugsiga sare uu qaataa, si toosa u qaataa, laakiin dugsiga hoose waxa weeye manhajkan iyo siyaasadana la isticmaali doonaa. Waxa sidaa loo ogaado maadaama markii hadda la sameeyey analysis la sameeyey ardayda badanaa dhacda waa arday sida loo soo buubsiyo oo dugsi hoosane 1 sano lagu soo mariyo, dugsi sarena 2 sano, kadib imtixaan form 4 bay gelayaan, base fiican ma laha, dhib weyn baa lagala kulmay. Marka waxaan aaminsannahay in barnaamijkan uu ardaydaas dhacaysana uu yareyn doono, ardayda dropoutkana uu yareyn doono, oo iskuulaadka baalka maxala ka saaqiday ama aanan tegin uu yareyn doono, waxbarashadiina uu dib u qaadi doono, kordhini doono ardayda iskuulaadka aadaysa insha allahu tacaala. Wasaaradda waxay diyaar u tahay inay access-ka u sameyso goobihii wax lagu baranayay, macallimiinta u tababarto, manhajkii waaba diyaarba, waa diyaar buu noqonayaa sanad dugsiga soo socdo. Marka aniga warkayga intaasan kusoo koobayaa, waa ku celinayaa sanad dugsiga soo socda 2022-2023 waxbarashadii degdeg ahayd waxaa la hirgelin doonaa manhajka cusub. عمر قحور بين ستي جوهر.